daawadayaal ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar oo mobaylka furo. Wararkii ugu dambeeyay, madaxa galmudug Sheikh Shaakir oo caawa rasaas xooggan lagu furay, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka tirsan ay rasaas xooggan ku rideen, isla markaasina oo ka badbaaday. Haddaba sidoo wararkaas u dhacay, caawa wararkaasi ayaan faahfaahinaynaa. Sidoo kale warar kale ayaa kasoo baxaya in madaxtooyada galmudug isla markaasina ay ahlu sunna isku ballaarisa, hase ahaatee magaalada dhuusamareeb oo gebi ahaan laga dareemayo cabsi xooggan oo colaad ah. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan magaalada dhuusamareeb ayaa goor dhow rasaas madaxa xukuumadda galmudug Sheikh Shaakir Cali Xuseen halkaasi ood rasaaskaga qaaday, isla markaasina halkaas uu ku badbaaday. Sheikh Shaakir ayaa xilliga la rasaaseynayay ku sugnaa afafka hore ee madaxtooyada galmudug ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano Inji, oo haatan uu ku shaqeeyo isla markaasina fadhigiisa uu yahay xarunta Inji. Ayaa waxaa degan hoggaanka sare ee Ahlu Sunna Waljamaaca, qaar ka mid ah saraakiisha Ahlu Sunna iyo guddiga doorashooyinka galmudug oo uu magacaabay Sheikh Shaakir, iyo xubno kale oo siyaasad ahaan daabacsan Ahlu Sunna Waljamaaca, isla markaasina halkaasi fadhigooda uu yahay. Shaakir ayaa xilliga la rasaaseynayo waxa uu taagnaa goob bannaanka ka ah xarunta oo ku sheegay Inji, halkaas oo uu ka socday dhismaha difaaca ay galaan ciidamada ilaalinaya xarunta uu degan yahay ee Inji Koolba Waardiya. Ilaa hadda lama oga khasaaraha ka dhashay rasaastaasi caawa ciidamada dowladda ku fureen madaxa xukuumadda galmudug, welina ma jiro labada dhinac cid ka hadashay arrintaasi. Waxaana heegan la geliyay dhammaan ciidamada ka amar qaata hogaamiyaha sare ee Ahlu Sunna Waljamaaca Mr. Shaakir, kuwaas oo ku kala sugan magaalooyinka dhowr ah oo ka tirsan gobolka galmudug. Waxaana caawa kacsan xaaladda magaalada dhuusamareeb, iyadoo Ahlu Sunna ay ciidamo ku daabuleysa xarunta Inji ee dowladda hoose. Hase yeeshee, war kaloo degdeg oo imanka soo dhacaya ayaa lagu faahfaahinayaa sidii wax u dhaceen. Haddaba faahfaahino dheeraad ah ayaa iminkadan aan hadlayna oo kasoo dhacay wararkii ugu dambeeyay xiisadda dhuusamareeb iyo Ahlu Sunna oo qabsatay xarunta, isla markaasina gebi ahaanba isku ballaarisay. Warkaas oo hadda soo dhacay ayaa daawadayaal daawanaysaan subscribe saar. Xaalad kacsan ayaa waxaa caawa laga dareemayaa magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug, wixii ka dambeeyay markii rasaas lagu furay xero Inji oo ka mid ah meelaha uu magaalada ka degan yahay. Madaxa ugu sarreeya ee galmudug ee xukuumadda galmudug Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ciidamada dowladda ayaa la sheegayaa inay weerarkaasi geysteen xilli uu halkaasi ku sugnaa Sheikh Maxamed Cali Shaakir, isla markaasina uu ka badbaaday weerarkaasi xabadihii ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidan ka tirsan ay soo fureen. Madaxa Ahlu Sunna iyo kuwa galmudug ee ku sugan magaalada dhuusamareeb ayaa aad uga carooday tallaabada lagu rasaaseeyay xero Inji oo ku sugnaa madaxa xukuumadda Sheikh Cali Shaakir. Sidoo kale xogaga Ahlu Sunna ayaa waxaa caawa si weyn loogu arkayaa wadooyinka magaalada dhuusamareeb, iyagoona u diyaarsan in ay ka hortagaan weerar kale oo lagu soo qaado xero Inji, isla markaasina lasoo weeraro madaxa xukuumadooda, hase yeeshee ay ballan ku qaadeen inay difaacayaan. Goorsii horeysay, xogaga Ahlu Sunna ayaa si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta xarunta degmada dhuusamareeb xilli lagu waday in ciidamada dowladda ay si rasmi ah ula wareegaan amniga xarunta degmadaasi. Ciidamada Ahlu Sunna oo aad u fara badan ayaa waxaa lagu arkayay gudaha iyo dibadda ee xarunta degmada dhuusamareeb, waxaana kaga hormaray ciidamadii dowladda ee ku sugnaa magaaladaasi. Wararka ayaa sheegay in ciidamada Ahlu Sunna ay ku amarnayn inay isaga baxaan ciidan yar oo ka tirsan kuwa galmudug oo horey u qaabilsanaa ilaalinta amniga ee xarunta degmada dhuusamareeb, isla markaasina ciidamada ka amar qaata Sheikh Shaakir ay ku amreen ciidamadii halkaasi inay isaga baxaan. Sidoo kale, ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan xarunta Shirkole ayaa waxaa laga dheehan karaa in ay feejignaan badan muujinayaan, waxayna xirteen wadooyinka soo gala xaruntaasi. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkayay wadooyinka ku gadaaman xaruntaasi ay degan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Xaashi Jimcaali oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada dhuusamareeb ayaa yiri, oo caawa waraysi siiyey idaacadaha Muqdisho, ayaa yiri xaaladda magaalada dhuusamareeb caawa aad ayay u kacsan tahay. Goobaha ganacsiga waa la xiray, meelihii ay dadka iskugu imaan jireen ayna way haawanaysaa oo cidna ma socoto.
runta marka runta markaan kuu sheego magaalada waxaa laga dareemayaa saansaan colaad oo aad u xooggan, isla markaasina waddo kasta waxaa socdo ciidamada aad u hubaysan. Maxamed Xaashi ayaa yidhi ciidamada Ahlu Sunna ayaa aad loogu arkayaa magaalada xirana Inji, xerada Inji ayaa waxaa goor dhow soo saaray ciidan fara badan oo ka tirsan ciidamada jugta culus oo loo yaqaano waa ciidamadii la dagaalamay ururka Al-Shabaab, kana xoreeyay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud, isla markaasina aad loogu xasuusta in ay shabaab badan ay kala wareegeen goobo badan. Waxa uu intaa ku daray wiilkani Maxamed Xaashi, waxaa maqlanay in gurmad Ahlu Sunna uga soo socdo magaalada Guraceel saacadaha soo socda, ayaana la filayaa inay soo gaaraan magaalada. Xaaladda dhuusamareeb waa sidaasi caawo, oo hase yeeshee saasaan colaad iyo cabsi xooggan ayaa jirta, ayuu leeyahay. Dhinaca kale, Nabadoon Cabdi Guure oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee reer Galmudug ayaa sheegay in caawa laga argagaxay ama argagax geliyay dadweynaha ku nool magaalada dhuusamareeb, isla markaana ay ka xun yihiin in la qalqal geliyo amniga magaalada dhuusamareeb. Shacabka ku dhaqan magaalada dhuusamareeb iyo waxgaradka aad bay uga xun yihiin falka ay ku dhaceen ciidamada dowladda, haddana meesha kama marna doorkii dhaqanka, waxaana socda waanwaan lagu doonayo in xaaladda lagu qaboojiyo. Odayaasha dhaqanka way la xiriireen labada dhinac, amniga in la wada ilaaliyo ayaana muhiim u ah, ayuu yiri Nabadoon Cabdi Guure. Nabadoon Guure ayaa yiri shacabka dhuusamareeb oo amni bartay ayaa caawa wajahaya xaalad cabsi ah. Hal qof oo shacab ah kuma arkaysid wadooyinka, dadka guryahooda ayay ku wada carareen, isla markaasina wadooyinkii aad bay u hawanayaan, xataa lagama yaabo wadooyinka inay maraan bisadaha ama eeyaa halkaasi jooga. Wararka ayaa sheegaya in madaxa Ahlu Sunna ay dalbanayaan in gacanta lagu soo dhigo kuwii ka dambeeya rasaasta lagu weeraray xero Inji meesha ugu weyn ee ay leeyihiin ciidamada Ahlu Sunna, isla markaasina lagu tababaro ama ay ku xaroodaan amaba ciidamada Al-Sunna wal-Jamaaca ugu waaweyn halkaasi xaruntooda ay tahay. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo madaxa Ahlu Sunna ayaa si rasmi ah uga hadlin xaaladda cakiran ee caawa ku sugan ee caawa ku soo korortay magaalada dhuusamareeb ee gobolka Galmudug. Hase yeeshee, dhanka labadooda dhinac ayaa laga yaabaa inay berita soo hadlaan hadduu alla yidhaahdo, maadaama caawa ama saacadahan aan hadlayno ay xilli dambe un tahay magaalada dhuusamareeb. Hase yeeshee, baraha bulshada laguma arkayo wax war ah oo ka soo baxay halkaasi. Idaacadaha magaalada Muqdisho ayaa xiriiro la sameeyey in ay war rasmi ah ka helaan madaxa xukuumadda ama taliyaha ciidanka ama wasiirka arrimaha gudaha ee halkaasi ku sugan. Hase yeeshee, xiisadan kacsan awal ayaa xiisad ka jirto halkaasi laysku mari waayey, oo labada dhinac ay guddiyo doorasho wada magacaabeen, ase ayaa hadda waxay xaaladda ka sii daray markii caawa rasaas xooggan lagu furo halkaasi, isla markaasina madaxa Galmudug Sheikh Shaakir uu ka badbaaday. Wararkaasi dib ayaad ka daawanaysaan daawad iyaal subscribe saar gambaleelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeya oo xiiso leh oo ka mid noqo membarka Calan Sida ku jiro.